بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Ayaan Cabdi Xuseen macallimad dhigta maxay ahayd umulisada ama maxay ahayd kuliyadan midwife-ta hadaan ka hadlo umulisadu waxa weeyaan shay aad iyo aad u muhiim ah waayo waxay caawisaa hooyooyinka xilliga ay u dhalayaan xilliga ay uurka leeyihiin xilliga ay dhalaan kadib iyadii ilmahooda waxa weeyaan faa'iidooyin badan baa laga helaa waayo family oo dhan ayay caawinaysaa waxay u sheegaysaa waxyaalaha ku haboon waxay ka xanaanayntii bay siinaysaa waxa ay baraysaa maxay ahayd waxyaalaha ku soo fool leh ee maxay ahayd dhibaatooyinka aad iyo aad ay u muhiim tahay hadaan ka hadalno maxay ahayd ardayda baran kartaa waa kuwee ardayda baran kartaa waxa weeyaan ardayda had iyo jeer ku fiican qaybta sayniska waayo caafimaadku wuxuu ku tiirsan yahay jeer qaybta sayniska qofka ardayga ku fiican maxay ahayd caafimaad maxay ahayd qaybta sayniska ayaa la jaan qaadi kara ayaa si fiican u baran kara hadii maxay ahayd ardaygu aanu ku fiicnayn qaybta inuu doorto ma aha had iyo jeer qaybtan umulisada waxa gala oo dumarun way jiraan adduunka in maxay ahayd ay ragna bartaan laakiin waxa bartaan maxay ahayd dumarkaasi waxa ay caawinayaan hooyooyinka waxa ay ka hortagayaan dhimashadii waxay ka hortagayaan ay xanaaneynayaan hooyadii markay umulayso waxay xanaaneynayaan markay uurka leedahay waxay xanaaneynayaan kadib waxay la soconayaan caruurtii waxay la soconayaan hooyooyinkii waxa ay kala talo bixin siinayaan faamiliyadii aabihii hooyadii iyo maxay ahayd dadkii heliyada ahaa si ay maxay ahayd u xanaaneeyaan oo maxay ahayd hooyada loo ilaaliyo hooyadu waa wax qaaliya hooyadu dalkeena waad aragtaan dhibaatooyin badan baa jira dhimashooyin badan oo maxay ahayd abuura maxay ahayd ay u dhintaan hooyooyinku baa jira dhiigbax bay u dhintaan dayac bay u dhintaan marka maxay ahayd waxa loo baahan yahay in umulisooyin badan la helo umulisooyinka badan ee loo baahan yahay dalkeena way yar yihiin tirada dadka qalin jabiyay ee umulisooyinka marka waa in la baro dad badan oo maxay ahayd umuliso noqda oo dadkii ka taageera maxay ahayd in ay joojiyaan waxyaalaha ay u dhimanayaan dumarkeenu waxa jirta waxyaalo badan oo la daweyn karo oo lagu hortagi karo oo hadii ay maxay ahayd dadka umulisooyinkii ay maxay ahayd u shaqeeyaan sida loogu talagalay ay u shaqeeyaan sidii loo baray ay maxay ahayd laga hortagi karo oo la joojin karo waxa kamid ah dhiig karka hooyada ku dhaca waxa kamid ah dhiig baxa ku dhaca waxyaalahaas waxa waxayaan wax laga hortagi karo oo maxay ahayd la sii ogaan karo oo maxay ahayd laga sameyn karo ka hortag marka waxa fiican in maxay ahayd waxaan kula talinayaa maxay ahayd hablaha Soomaaliyeed inay bartaan umulisada oo ay maxay ahayd isku taxalujiyaan si ay umuliso u noqon lahaayeen waayo family-goodii bay caawinayaan bulshadoodii bay caawinayaan dalkoodii bay caawinayaan waxay ka hortagayaan hooyooyinkeena u dhimanaya maxay ahayd inay u dhintaan dayac ka yimaaday xagga yarida umulisooyinka umulisadu waa wax aad iyo aad u muhiim ah waayo waxa weeyaan qofkii markuu wax barto waa cilmi aad u shaqaynaysid aakhiradaadii iyo iftiinkiiba waxa ay helaan dadka had iyo jeer bartaa xagga maxay ahayd umulisada shaqooyin badan oo fursado badan baa u banaan waxay ka shaqeeyaan isbitaalada waxa ay ka shaqeeyaan maxay ahayd outpatientnada qaybta maxay ahayd bukaan socod ku yimaadaan waxay ka shaqeeyaan xanaanooyinka waxay u shaqeeyaan hay'ado waxay u shaqeeyaan oo kale maxay ahayd waxay ka shaqeeyaan meelaha maxay ahayd santarada yar yar ee xarumaha yar ee ku yaala tuulooyinka oo kale waxa weeyaan shaqo aad iyo aad aan marnaba qofku waayahayn meel maxay ahayd uu ka shaqeeyo efan xataa hadaan meesha aanu ka helahayn lacag wuxuu ku shaqeynayaa tabaruc oo dad u baahan ayuu u buuxinayaa hawshii ay u baahnaayeen oo qofka umulisada ah ee bartay waxaan kula talin lahaa in aanu meel iska fadhiin xitaa hadaan mushahar helahayn ee ummadiisa u shaqeeyo way ummadiisu way u baahan tahay waayo ummadiisu waa ummad u baahan wax ka taageera xagga hadaynu eegno maxay ahayd xagga maxay ahayd dadkuna waxay had iyo jeer marka dambe ay bartaan degree oo kale haduu qaato umulisa waxa u banaan inuu helo fursado kale oo maxay ahayd uu ku sii wadan karo wax dhigashadiisa sida master taas uu noocyo kale ku diyaarin karo wuxuu diyaarin karaa public health wuxuu diyaarin karaa qaybo kale ayuu diyaarin karaa kaasoo jaanisyo badan uu helayo wixii caafimaad oo dhan uu diyaarin karaa jaanisyo kale uu helayaa uu sii wadanayaa maxay ahayd waxbarashadiisa
oo marnaba ma waayo waxyaalo uu ku sii takhasuso waa shaqo aad iyo aad aan u jecelahay waana jecelahay inaan baro dadka waana jecelahay kuwa aan baray iyo kuwa kale meel kale ka bartayba inay u shaqeeyaan wadankooda waayo waxay u gargaarayaan hooyooyinkeena waxay u gargaarayaan ilmo yar oo maxay ahayd haduu doono hooyadii ku sirray haduu doono dhibaatooyin badan la soo gudboonaadeen waxa maxay ahayd ardayga umulisada baranaya wuxuu bartaa waxyaalo badan waayo wuxuu dhiganayaa kalkaalisadu waxay dhiganaysaa neerastu waxay dhiganaysaa uu dhigtaa oo uu ku shaqayn karaa shaqadii neersinku ay qabanaysay oo uu ku shaqayn karaa wuxuu ku shaqayn karaa xitaa qofka public health ki shaqadii wixii uu qabanayay waayo caafimaadkii oo ballaaran ayaa loo dhigayaa wuxuu dhiganayaa cudurradii oo wuxuu ka shaqayn karaa qaybaha maxay ahaydee ay cudurrada guud ama qaybaha waararka cudurrada ayuu ka shaqayn karaa wuxuu ka shaqayn karaa waxyaalo badan marka wuxuu waxyaalo badan ayuu baranayaa wuxuu dhiganayaa aasaaskii nolosha oo dhan ayuu dhiganayaa waayo qofku markuu baranayo faculty-gan ama markuu baranayo umulisada faa'iidooyin badan ayuu gaadhaa marka anigu waxaan kula talin lahaa walaalahayga maxay ahayd Soomaaliyeed ee hablaha ah inay ku soo biiraan umulisada ay bartaan umulisada waad mahadsantiin